السلام عليكم أخياري. فيلم كان وحو كوبلامي يسوسي يتعايل كيدا واشتقالي واي وحو الروايينو بلا سبب وغتاقو آل أيين اسكو دقالي إساقو وحو لقتا كلية دفانك يسو غانتا سنة كدب واو بحيا منقلين تبني ووحونا أركيا إن يسوسي يسبيعو كلية كدب مركي كلتاقن تعايل لباسة ميساتي إساقونا آذا يوني يتبسني وحونا ليا بين قبردا وحرير كلالها لباسة نووي كلية كدب سميساتي حرير عصب saaxiib kishon waxa uu sheegay inuu isaguna xiriir sameeyo oo uu sheegay iyada inuu kale gabadh ka qurxoon kishon inkastoo uu yahay mid ku fashilmay dhinaca jacaylka laakiin been waxa uu ka fikirayaa inuu xiriir kala sameeyo waayo Susie isaga ayaa iska fasaxay oo dalbaday inay kala tagaan been waxa uu ku nool yahay jaamacadda dhinaca boarding markii habeenkii la gaaray ma seexan karay aad ayuu niyad jabay markuu xasuusto Susie maalmihii ay isla qaateen sidoo kale been waxa uu isku dayay inuu wac Susie si uu u soo custo xiriirkii kala dhaxay laakiin Susie way ka diideysaa inay u soo laabato mana rabto oo qof kale ayay jeclaatay imka kadib qolkiisa ayuu aadayaa waxa uu daawanayaa sawiradii ay ku wada jireen waxa uu soconayaa sawirada gub laakiin ma gubi karaayo way wali jacayl ayuu qabaa la soco been sidii ay uga tagtay Susie ma seexan hurdadii way ka guurtay ama ka tagtay ilaa uu noqday qof aan seexan ba maalmo dhan kastoo uu isku dayay si uu seexdo waxa uu niyiisanayaa inuu waqtigu dheereeyo laakiin ilaan waa nin xaalad adag ku jiray waqtigiisu waxa uu noqonayaa mid gaaban iyo heer uu gaaro inuu sikinkii kastaaba isaga la noqdo saacad wuxuuna isku dayay markuu seexan waayo inuu waxyaabo kale isku mashquuliyo sida buugaagta mar alaale markuu islaaha seexo waxa uu arkayaa Susie laakiin maalin ayuu isagoo supermarket jooga arkayaa shaqo la xayisiinayo oo habeenkii ah uu geenaya sifigiisa Master Chunkies Ben Chunkies waxa uu leeyahay oo dhan ma maqlayo waayo wax kale ayuu ka fikirayaa waxa uu arkayaa sawirka Chunkies Berg uu kubadda ciyaari jiray waxa uuna ogaanayaa inuu jecel yahay kubadda cagta kadib waxa uu bilaabayaa shaqada habeenkii waxa uuna baranayaa gabadh la shaqeyso oo leedahay Sharon waxayna tahay kaasheerka ama lacag qabtaha meesha waxayna u sheegaysaa inay shaqada kasoo daahday Chunkiesna waa uu canaananayaa waxa uu arkayaa gabadhii habsanka ahayd oo la canaananayo waxuna arkayaa in Chunkies uu Sharon ka helay shaqada ayuu aadayaa wuxuuna eegayaa cunto dhulka ku daasan ilaa uu Chunkies uu imanayo oo ku dhahayo ka goor waxan dhulka ku daatay marka labaad uu fikirka bilaabo been waxa uu imanayo Chunkies dhakada ayaan wax kaga dhufanayaan sidoo kale been waxa uu ogaanayaa in qof kasta oo la shaqeeyo uu leeyahay si uu caajiska isaga biyo qofka ugu horeeyana waa Sharon waxa caajiska isaga biisaa inaanay eegin saacadda markay shaqo wado kaysa saacad uu qof xidhan yahay indhahayna ka qarsanaysa waayo hadda eegto way caajisaysaa labada nin ee kale la shaqeeyana waxay isaga biyaan caajiska inay ku dhex yaraan meesha waxay ku dhex ciyaaraan iskootarka ama waxa lagu socdo sharadna ay dhigtaan mar walba ciyaarayaan labo isbuuco isku xigta Muuse Xambeen ilaa waqtigu xaggiisa uu ka noqday in aanu dhaqaaqayn wuxuuna arkayaa Chunkies oo Sharon u sheekeynaya si ay uga hesho waxay iska dhigaysaa qof dhageysanaysa labadiin ee kalena waxay ku ciyaarayaan cuntooyinka dheydkooda u dhacay been waxa uu arkay inuu awood u yeesho inuu waqtiga istaajin karo dadka isagoo eegaya ayuu arkayaa gabadh waanu ka helayaa ilaa uu ka jeesan kari waayaga ka dambeeyo waxa uu go'aansanayaa markasta oo waqtiga istaajiyo inuu sawiro dumarka quruxda badan marka uu dhammaanto sawiro waxa uu tigayaa Sharon oo ka caajistay sheekadii Chunkies waxa uu ka qaadayaa Chunkies meesha waxa uuna u geynayaa labadii ku ciyaaray cuntada dhacday si uu u bahdilo Chunkies markasta oo uu rabo inuu waqtigu sidiisi ku soo laabto gacmihiisa ayuu dhac kaga siinayaa kadib sidiisi hore ayuu ku soo laabanayaa markii uu shaqada dhameeyo aqalkiisa ayuu ku laabanayaa uu imanayaa saaxiibkiisa uu u ogaado xaaladdiisa waxaana u sheegayaa inuu iska ilaabo Susie gabadh kalena jeclaaday ilaa uu ka daalo saaxiibkii hadalkiisa waqtiga ayuu istaajinayaa si uu hadalkiisa uga nasto marka uu nasto waqtiga ayuu sidiisii ku soo celinayaa waqtiga lagu ciyaarayaa kadib waxa uu tagayaa shaqadiisii maalinka labaad waxa uuna arkayaa Sharon oo murugaysan eegi labadii la shaqeynayay ayay Sharon kulmeen waxuna siinayaa cuntadiisii waayo wan gaajoonay ayay ku tiri kadib aad ayuu eegayaa waxuna isku dayayaa inuu waqtiga istaajiyo in ma awoodo waayo Sharon ayuu ku mashquulsanaa wuxuu una ogaanayaa inuu gabadh kale ka helay laakiin kadis waxa ku noqonaysaa nin kala shaqeeya meesha inay xidhiidh leeyihiin Sharon kadib waxa uu imanayaa saaxiibkii wuxuuna uga shakeynayaa gabadha kale uu jeclaaday saaxiibkiina waxa uu sheegayaa Sharon bilaanay xidhiidh lahayn oo ay saaxiib kaliya yihiin horta gabadha weydii in ay xidhiidh leedahay kadib waxa uu maqlayaa ninkii Sharon xidhiidh kale lahaa oo leh waxaan isku raacnay sinemooga waqti fiicanna waan soo wada qaadanay iyadoo xaalka lagu jiraayo waxa soo gelaya Chunkies waxa uuna u sheegayaa in maalinta xadda la ciyaarayaan saaxiibadii kubadda cagta weliba ciyaar adag marka is diyaari ayuu ku odhanayaa markii la gaadho waqtigii ciyaarta Sharon ayaa imanaysa iyadana daawanaysa kadib kooxdii Chunkies meesha waa lagu ceebeynayaa waayo dad kuma hayaan meesha ma aqaanaan faa'iido wey waxaana laga dhalinayaa 26 gool ciyaartuna waxay ku dhamaanaysaa 26 gool iyo eber maceeba u hadhay sidii loo joogay been waxa uu istaajinayay waqtiga isagoo doonanaya waxa uu cabo waxa uu una arkayaa qof cararaya wuxuuna ogaanayaa isla markaana inaanu awoodda kirigi lahayn oo la leeyahay
kadib kubadi ayuu ku soo laabanayaa laakiin Chankis ayuu ugu dhacaysaa si xun ilaa uu ka dhigo. Kadib Sharun iyo Ben waxay wada fadhiisanayaan meel, waxaana weydiinayaa inay xiriir leedahay in kale. Ayna u sheegaysaa inay asxaab kale yihiin oo iska blabla single tahay. Kadib Ben iyo Sharun waxay ka wada sheekaysanayaan noloshooda siday tahay. Waxaa soo maray noloshooda dhibaatooyin badan, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay inay mar kasta ay dalxiis aado, ay barato dad cusub, dhaqan cusub iyo luuqad cusub. Weydiinaysa muxuu hamigaagu yahay, waxauna u sheegayaa inuu noqdo sawirqaado oo weliba caan noqdo. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay jeceshahay sawirqaadayaasha. Kadib waxa uu geynayaa Sharun aqalkeeda Ben. Maalinkii labaad, Chankis waxa uu sheegayaa inuu maalinkii uu dhashay soo dhowdahay oo uu qabanayo xaflad uuna ku casuumay iyada. Kadib Chankis waxa uu shir la gelayaa dhammaanto, waxauna u sheegayaa dhammaantood inuu casuumay. Waxa uu ku odhanayaa Ben, adigaa qaabilsan xafladda hagaajinteeda, lacagtiina waa taas. Saaxiibkiis ayuu ku odhanayaa, hagaajinta xafladda iga caawi. Kina waxa uu ku odhanayaa, si aan xafladda kaaga caawiyo aniga iga casuuma. Ben waa isbiicii afraad ee aanu seexan, waanu ilaabayaa Suusi, waayo waxa uu ku haystaa Sharun oo jecel yahay. Mar walba waxa uu istaajiyaa waqtiga si uu sawiro Sharun. Ben aad ayuu ugu dhowaanayaa Sharun ilaa ay Sharun ku odhanayso waan kaa helay aniguna. Kadib aqalka marka uu tago, mise ninkii Ben ahaayeed ogeydeen, waa uu seexanayaaba. Waxaa soo garaacaya saaxiibkii, waxauna u sheegayaa in sawiradii uu sawiray oo dhan madxafka ay ku soo bandhigayaan. Ben aad ayuu uga farxaya, waayo riyadiisa ayaa u rumowday. Waxaa ka xaraabaysanaya labadii la shaqaynayay ee wax jiraba maaha. Ben waxa uu tegaya aqalkii Sharun si ay usoo wada casheeyeen. Kadib waxay aadayaan xafladii Chankis, mise waxaa xafladda joogta Suusi, gabadhii hore uu jeclaa. Kadib Suusi waxay u sheegaysaa inay ka raali geliso waxay ku samaysay, waxay usoo bandhigaysaa sidoo kale inay xidhiidhkoodii dib u soo nooleeyaan. Isla markii Sharun ayaa maqlaysa, aad ayuu niyad jabaysaa, wayna ka tegaysaa meesha. Kadib waqtigu istaajinayay, waxuuna ku fikirayaa sida uu Sharun u soo ceshan lahaa ilaa uu waqtiga istaajiyay laba cisho dhanba. Sidau u fikirayay, kadib waqtigii ayuu sidiisii ku soo celinayaa. Kadib waxa uu tegayaa aqalkii Sharun si uu raali geliyo, laakiin albaabka ayay ka xidhanaysaa. Kadib aqalkiisa ayuu aadayaa ama tegayaa, waxaana la gaadhayaa maalinkii lagu yidhi sawiradaada madxafka la geynayaa. La soco waa Ben, waxa lagaga xaraabaysanayaa ayuu. Markii uu meesha taga, mise waxaa ka helaya sawiradii uu sawiray ninkii meesha lahaa, riyadiisana waa uu rumaynayaa. Kadib Sharun ayaa imanaysa madxafka, mise waxay arkaysaa sawiradeedii, waxa ina ogaanaysaa jacaylku uu qabo, waxayna ku odhanaysaa waan ku jeclahay. Kadib baraf ayaa da'aya, waxayna u baxayaan dibadda. Deenna waqtigana waa uu istaajinayaa. Sharun waxa uu tusayaa inuu awood u leeyahay inuu waqtiga istaajiyo. Kadib aroos ayuu ka dalbanayaa. Xabtida qaaligan aadka u jecelahay filimkiina inta ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa, oon filayaa inaad ka helaysaan like-ta, share-ta, subscribe-ta, oo aynu u dhownahay 100 waxaa idin leeyahay. Wassalaamu calaykum.